kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaan ku sugannahay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho waa barnaamijkeena warsi oo inoogu marti yahay maxamuud axmed nuur tarsan waa duqii caasimadda Muqdisho ee lagu xasuusto in badan oo ka mid ah waxqabadka lagu naaloonayo waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee in badan oo ka mid ah degmooyinka gobolkan oo amnigooda u halakaysnaa dib gacanta ugu soo geliyay dowladda federaalka Soomaaliya مدانا محمود أحمد نور ترسن كسر دو كالسن تي في أدو ما هسن تين كالسن أين وغهرين برامج كي نوارسي سؤالا هن كوب بلاونا كوب بلاو سؤاشا وغهر ريسا مدانا ترسن تاريخ دا السياسة دا كوب بسم الله الرحمن الرحيم أنا غهرت السياسي ما أهين من الربين ومن الدنين لكن وحانا ها اكتيفيست اكتيفيست انا وحاو قف ماركت هذه جير دول ميجا ديدا دول ميجا كتان كدا يران تيدي الى كوريد ديدي دميت وحاو كسو عباب دول ميجا انان ديدا وحي دول ميجا انان ديدا تيبا سيدا اي ودي اي ودي اي ودي اي مركي دنبا وحاي كانت اتوبيا مركي ودن كسو قشي ان اي سياسة اسر ربط وحاو كميدا هاتكي اساسي ururkii ARS la dhahay ee la dagaalamay Itoobiya la dagaalamay wadanka inay ka saaraan rabay halkaas aan siyaasadda ka soo galay waxaan activist iyo isla wada garanaynaayo waa shakhsi hal abuur u saaxiiba waa shakhsi halka uu ka soo gaaray waxqabadka qaybtiisa ka qaata tarsan waa gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli waliba xiisada amaba xaaladda Muqdisho ay alla sahal ahayd maanta waa murashax u tartamaya jagada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halka ugu sareysa qarankan mudane tarsan ka waran hankaaga murashaxnimo iyo sidoo kugu dhashay waxyaabaha ku muuqday inaad noqoto murashax anigu sidaydaba xildoon weligii xildoon ma ahayn مثل دولتي سياد بره مركي ودن كقبصتي سنة كي اوه الرئي والله الشقي سبدل كدد تاقير سن ايان اهين ودولتي سيبلك اهيدا مسوماس فقا اهيد ان الرهيدا ان اي حق اهيد بان اهم سنين لكن وحير دبديد هبكي اي اسعطو اي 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 مقويدي ايضا وليبا ان صاحب ببدا كلها dad saaxiib ah oo odayga ugu weyn ay qaraabahoosa yihiin aan isla soo kornay ayaa waxaa u intimi weydaga wadanka jihadu ku socdo markaan leeyahay jihadu ku socdo dowladda siyaad barre waxay ahayd dowladdii wadanka soo maray tii wax ugu waxqabad ka badnayd waxqabad hadday noqoto laakiin haddana mabaadida ay ku socoto iyo meesha ay noo wado iyo ayaa iyo magac la dhaho hanti wadaag cilmi ku dhisan wixii baa ay cuntani waayay marka anigu 72 waxaan iska noqday qof diida habkan lagu socdaa qof diidan ahaa dhowr jeer baa marka hadalla iga yimid laygu xiray 75 xalane anuu ku jiro haddana waa la xiray oo nabad sugidaa xirtay marka la hadana la xiray intaasna waxa weeye inuu ciyaartay baan ahaa waan ciyaari jiray basketball ciyaari jiray marka ciyaaraha siyaasad baa soo dhex galaysa ama waxyaaba soo galaysa wixii baan diidahay marka aan diido oo ka hadlana waxa loo bedelahay inaan kacaanka diidanahay marka dhowr jeer baa sidaas lagu xiray ilaahay ma hadda gaarto dhowr jeer baa waxa soo daayay oo soo dhex galay oo sheegay waxaan inay sport yihiin ayna siyaasad ahayn فارح وعيس جلال فارح وعيس دولة ونفلها إنه هذا كله اللي هي لوكاس إثيوبيا سومالي دو إلى ده هي إثيوبيا إنه كله اللي هلا إيش يعني در دوام يا ما أقارن نكاس سومر كاس كوحدة وعيارة ما ضحكة أها قلها السنة اللي كجري نكاس ما بركب دور جير حتى مرة يدو قاش رأي در دوام بو وطاي وحن وا سبورت دنبي سبورت هو دنبي سبورت هلو قاعدو ما دنبي سياسة مركا had iyo jeer marka qalab markaan arko ma jecli inaan qaato ma jecli dowladdani waan arkay siday ku shaqaynayso sanad iyo bar baan la shaqeeyay anigoo duqa magaalada ah sasaankeeda iyo habka u socoto
iyo aragti la'aanta haysata iyo siyaasad la'aanta haysata iska iyo qorshe la'aanta haysata iska dab wareega ah ayaan arkay waxaan arkay markay in ayna meelna u socon ayna ujeeddo qaran inayna lahayn ujeeddo qaran waxaan mideyn kara ujeeddo qaran ayaan mideyn kara tii markaa waan ka waayay tii markaan ka waayay munaasib iyo ma noqon markaa inaan ku dhex jiro ogtahay markii xilka intaan la iga qaaday wasiir bay ii magacaabeen wasiir kuxigeen bay ii magacaabeen waan ka diiday oo ma rabin markii dambena madaxweynuhu wuxuu ofar gareeyay safiirka washington inuu iga dhigo haddana waan ka diiday waxaas oo dhan maxaan u diidahayaa marka ma aha ujeeddadaydu ma aha inaan mansab raadiyo ma aha laakiin waxa weeye war dadkani wax idin midaynahaya dan qaran oo idin midaynahaya ma jirtaa marka waan ka waayay dan qaran oo na midaynaysa waan ka waayay ujeeddo toosan oo ummadda dan u ah oo na midaynaysa waan ka waayay marka sidaas marka sidaasan marka aan isaga daayay inaanan maarayn dhex gelin haddana waqtigoodii markuu dhammaaday markaan fiirinay dadka aan fiiriyey weli ma arag nin iga habboon inuu xilkaas qarto nin aan dhihi lahaa anigu dadka waxaan jeclahay dadka la shaqeeya inaan ahay haddaan heli lahaa qof aan isleeyahay alleylehe abuu kaaga fiican yahay waxaan waa dabageli lahaa laakiin ilaa hadda uma jirto qof iga fiican marka waxaan dhahay adaaba waddanka badbaadin karaan isiri saasaad isu sharaxday waa si wanaagsan mudane tarsan waxaad heshay fursad aad u muhiina waxaad ahay duqii caasimadan xilli ku habboon bulshaduna u arradan tahay ama u oman tahay waxqabad maxaad odhan kartaa bulshada soomaaliyeed mudanayaasha aqalka hoose soo dooran doona madaxweynaha maxaad odhan kartaa maanta ha laygu doorto aan noqdo hoggaanka ugu sarreeya qarankana horta qof kasta dhibaatada la haysata waxaa soomaalidu caatifiyo weeye caatifadaasna labay ay ku salaysan tahay mid qabeli ah iyo caatifo qabeli ah ayaa naga buuxda marka badanaa qofka iyagoon tijaabin iyagoon wuxuu qabtay arag ayee waxaad arkaysaa qof aan laga warqabin wuxuu yahay baa layska dooranhayaa anigu magaaladan muqdisho waxaa la ii dhiibaa iyadoo wax rajo ah aan lahayn dadkeeduna uu rajo dhigay iyadoona ayna rajo ka muuqan burbur waan xusuustaa kelimadaan isticmaali jiray magaaladan inta la yaabay siday tahay waxaan ihi magaaladan waa la kufsaday baan ihi waa la kufsaday magaalo la kufsaday wey maaragtay haweenka marka la kufsado dharkaa laga jeexjeexi waa la hadlayni maogtahay waa marka magaalo la kufsaday iyo la ekaato markaan dhan kasta ka fiiriyay marka sifadaasaan ku sifeeyey magaalo la kufsaday baan dhahay marka magaaladii la kufsaday ee sidaas ahayd ee mugdiga ahayd ee dadkeedu uusan isu socon karin ee dhaqdhaqaaqeeda uu xirmahayay afarta galabnimo wasaqdii 24 wasaq jid kasta ay taallay oo mugdi ahayd ayaan anigu markii la ii dhiibay weliba dhaqaale uusan jirin wax dhaqaale uusan jirin ayaa waxaan qorshaysay saddex arrin inaan ku saleeyo siyaasadayda magaalada waxqabadkeeda saddexdaas arrin waxay ahayd marka ugu hore shan degmaan haysanay magaalada waddanka gobolkani amase banaadir waxay ka kooban tahay 16 degmo 16-kaas shan degmaan ka haysanay inta kale shabaab ah oo gacanta dawladda ku jirtay inta kale shabaab baa haysatay dhaqdhaqaaqeena wuu xadidnaa marka in magaalada horta shanta degmoon haysano in amnigeeda la sugo oo amni laysku hadlayn kara ay noqdaan in magaalada mugdibay ahayd mugdiga iyo cabsida iyo wasaqda ayaa saaxiib ah meel mugdi ah waa lagu kaadin waa lagu saxarooni qashinkaa lagu ridi mugta haddii mugdi marka mugdiga iyo wasaqda iyo cabsida way isla socdaan meel mugdi ah oo wasaq ah oo ay wasaq buuxdana cabsi bay kugu beeraysaa marka inaan kala dagaalamo magaalada mugdiga oo aan ifiyo oo nal aan keeno iyo in aan magaalada nadiifiyo oo aan ku soo celiyo haybadday lahayd aan ku soo celiyo magaalada saddexdaasaan goos saddexdiina runtii waan sameeyey matal soomaalidu abaal ma leh waan ogahay waa markaan dhintay iga sheekaynahayaan oo ay ka sheekayn doonaan laakiin hadda ma ogola qaar qabiilka ilaahay ii dhaliyey camal igu diidahaya qaar kartidayda igu diidahaya qaar aragtidayda igu diidahaya qaar yacni qaar iska kaa nacahaya ninkaana muxuu u noqday hebel kugu nacahaya hebel muxuu u noqday maxaa magiciisa loo sheegay qaar baa kugu nacahaya marka waxaan ogahay laakiin markaan dhinto inay iga sheekayn doonaan baan hubaa horta waxaan ahay ninka keliya ee soomaali ah ee jago qabta mas-uuliyad qabta ee qismad faaruqa u yimid ay waxba ku jirin meel wax yaalla ayna jirin waxaa yaallay gobolka markaan imaanay waxaa yaallay makiina la dhaho olibeti
يعني كمبيوتر مولين اللي قلت هو مكينة دان قاعدة الوقرة عيهد كيوا يدي هورا تابكي يا يالي داري قعمل مؤولين حتى قشن كان لقوح عقوة مؤولين مركا مقالة دي سلاسة هيد منك فيري هدا مالكتي كورنطاتك وشغي سعد عدة ياك يعني سواء مالوين قيد عد عدوة كجرت يا اللي فوق يعني إن لقو لقليو وضنك ياك يعني والنظام كان سولر سيستمك سولر كي إن لقليو والاستعمال إمر جاء الله استعماله منك يعني فكري أنو أها دولد النوروي عن حسنا دولد النوروي أيان تقيم مركا وحان لوك الموزيركا وزيركا هرمارينتا عالميكا مركا قد تيم كيسي يعني قاوة فريسان مركا سودة مير محاوك وقب الله بويدا مير محاوك وقب الله دد بغنا وحاجر وزارة دد بغنا يدد بغنا مسؤولين ومركي دها ماركتي حفيز كي فرنيشر يوحان ربا يو كمبيوتر ران ربا دد ويدستاجر مركا وحان ويدستان وصد حرمات إنا منك ساعدان مقالة كورنتادة اما بيه هيدا كورنتادة بيه هيدا يو وحن ويديستي إن ماركتي أي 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 قلب مركا أرنتي مركي أنكو هذا اللي وحن أنا وحن ربعبان إري ما هي صنعة قالة أنكو بحنا جنريتر إيو ماركتي بترول إيو وحاس سي ما هي صنعة مركا وحن وحن ربع سولر كإن نوجل إيو تقول له جيجا سولر ك إن لك أنا وضن ك أو جدد ك سولر نوجل يعني هل كأسهرت سولر كريم جدد كم نوجلنا لكن مسؤول كصومالي قف مسؤول حرية دي أنقاذنا قف مسؤول صومالي قصنة فاروق أويمت أفر بقو أو كل أو دولار قصنة كجرت أغتقي نبب بليان أو شلين صومالي أغتقي انتا سو قلب أغتقي أيضا ماشي وحبه أقول لنا يمت برتا أنا كجرة صومالي قف كسو كردية وح صومالي هاي ستاء لكن أين استعمالي نوع وقيرات أصيدة صومالي قرح ده استعمالي هذا واكنا قبل قصة دراد وحو صومالي وحنا هذه جوهر جوهر وكجران بلعد وكجران يعني ولا استعمالها يا قبل كسته ولا جهر هي ساحته ولا سولر يا ملك وحاسي مركا واركتدا وقف هل ابور له وح ابورك مركا وحن الصومالي شيخ وحا وين ور انغو مره بو ان لعقيستو يري مخا يهر عمرغي مخا كهر وح يربا كهر سببته النبي و خو يري امديده وحا لا شفين بين 60 و70 لحد الى 70 ودخيس وحي هري بابا ير وحي هري marka adunyadeeda aqradeeda adunyadeeda kuma doorsanahay hadda maanta ilmo waxa jira baahan abaaraha wad ogtahay ka socda wadanka meel kasta dad baad dhimanahay gaajo u dhimanahay doorashadiina waxa lagu qarash gareeyay kursi ayaan dhawi doorashada markay aqalka sare ka dhacay si Johor baan joogay hal kursi baa waxa lagu bixiyay 300 oo kun ayaa lagu bixiyay oo dollarka Mareykanka kursi aqal sare hadaad fiirisid mushaarka مشارك وقفكاس قادنا هيو صدح كم بي قادنا أخرن سكدا العجها الحضايا ترمل لكن نقول حكيس وقادنا العجها حلاش ومشارك أهل أخرن صدح كم أخرن صدح كل هداد كل فتيد أفر سنة يا صدح لكل مشارك قادنا يمنا حل بالنا ده حل بالنا ده مرك هداد صدح ده بقول كل فتيد أفر سنة حلك وحيز هيلا أفر سنة ده أفر سنة كل فتيد ها وحيز هلا يوم بقولي أفرتني أفر كل أيوه هلا هي أفرت هالسنة، أصلاً وحب هي صدق بقول أو كم بكون بحيل، وجدد محيطه، يا هذا قف كاس كتب بحيل رجس هل بعندنا أو كتب بحيل أنا مرة وأنا جفوين كودي وحيين شغله، لكن رجس كتب بحيل جفوين كأي أطر تما هيان أو أي ليه وحارب أنا هل بعندنا نقوله، ما لها أي دقيقين، سكولنا ماله، برايمري سكول ماله، عيل نظيف وبي أي كعبان ماله. MCH waxa la dhaho oo maareeyay haweenka lagu dhaliyo lagu umuliyo male imise u geysay marka 300 oo kun ee kursi ku iibsaday imise u geysay qaar waxa jira tuulo yar oo ay degan yihiin iskuulo laga abuuray iskuuladii marka community ga wax baxbaxisa hadii la dhaho marka iskuulka $1 ku dar bishii ama bishii iska daa sanadkii $1 ku dar kuma darahayo saddex saacna waxay ku bixiyaan saddex saac ay wax ku yahay saddex qolo kun marka taasi marka anigu dadka caynkaas u socdo miyihi anigu waxaan rabaa marka wadankan waxaan leeyahay aragtidiisi amniga looga dhigi lahaa waxaan leeyahay aragtidiisi dhaqaalihiisa dib loogu dhisi lahaa waxaan leeyahay aragtidiisi bulshada kale irdhowday ee isnacdeen lays colaada la geliyay sidii laysugu soo celin lahaa baan leeyahay waa tahay mudane tarsan waa run ahaatii taaka kasta iyo talaabo kastaad qaaday waa dul istaagtay
aan u soo noqono dhinaca Soomaaliya iyo doorashada u soo noqonaynaa aan horta laakiin ku horeeyo dhinaca xukuumadda dadku waxay kugu tilmaamaan mudan tarsan shakhsi ku dhac lan runta ka gaban xukuumadda haatan talada haysa gudoodeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadaal guclo orod sidoo kale us xulduuban tahay inay mar kale hanato haneeddo talada dalkan seebaad u aragtaa maxaad si oran kartaa baad u diiday inay mar kale tartanaan ama maxaad oran kartaa baad waxyaabaha ay ka gaabiyeen ama lagu dhaliilo ad iyo hal iyo laba inaga soo qaadan kartaa horta marka ugu horeysa xukuumaddan maalintii la doortay 2016-kii markay kursiga ku fariisatay ayay waxay bilowday sidii afarta sano markay dhammaysato afar sano kale ay soo noqon lahayd meeshii laga rabay inay qorsho la timaado qorsho dhaqaale qorsho dib u dhis qorsho dib u heshiisiin qorsho ciidan dhisid qorsho waddan dhisid qorsho bulsho inta waddan qaran inay dunay inay dhisto meeshii laga rabay qorshaheeda dhan waxay ku salaysay say afarta sano dambe ay u soo noqon lahayd intaas afartii sano waxay uga dhammaatay iyadoo ka shaqaynaysa afar sano kale siday u qaadan lahayd hadda hadaad fiiriso waxa ay samaynayso iyo dadka siday isugu dirayso iyo jufooyinka kuraasta ku tartamaya siday ugu kala eexanayso oo ay u rabto qof siday rabaan ay ka yeelaan ay u keensan lahayd waxaad garanaysaa marka mabaadidooda waxay ku dhisan yihiin marka xukuumaddani afar sano ayay ummadda ka khasaarisay afar sano oo fadhiidnimo oo waxtar la-aan ah ayay ummadda marisay afar sano oo gaajo ah oo dadka ay gaajo ku disho dadka cagabarar ku dhow yihiin ayay ku dishay afar sano oo amni darro ah ood ogtahay madaxweynaha hadda jooga waxaa la doortay habeennimo kowdii habeennimo la doortay kowdii habeennimo dadkuna ayagoo socday guryahoodii ku wada noqdeen ilaa iyo saddexdii way socdeen dadku oo nabad bay ku socdeen kuna seexdeen waxna ma dhicin maantana waad arkaysaa jid kasta muqdisho ku yaalla waa la xiray jid kasta waxaa lagu dhardhaaray dhagax iyo geedo ciidan ka buuxaan baa lagu dhardhaaray waxaad u malaysaa meel ama lagu tababarto askartu ay ku tababarto xabad ku riddo ama meel dagaal xun ka socday u egtaha marka dagaalkii marka way soo yareeyeen xuduudkeennii shabaab awal annagu waddanka waa ka saarnay magaalada waan ka saarnay waa la sii eryanahay hadda intay soo noqdeen magaalada habeenkii qaar bay ka taliyaan soo ma garan qaar bay ka taliyaan muqdisho marka hadda waxay noqotay jidka maka mukarama ma la difaaci karaa yiri jidka maka mukarama dowladdu ma difaaci kartaa jidkii maka mukarama la iskala soo tagay markaas alba madaxtooyadii ma la difaaci karaa waad aragtay hadda marka madaxtooyadii waxaa laamigii lagu dhisay derbiyo dheer dheer